كلن عشاء لوغو مع سلامين يحلي بريس القرون أبشر أيال لوغو قبتي مقالة دا وحانا سوابة بلي قبدها رير كولومبوس وحي حلي بانا دا قدون سيين هدي يدا دهب او بادان إيغو او غم هالعليا دي قبل شاي سو سامي ساي وحي كلا دار دارمين إني دادك إيا دالك بأوغو أديك تزي هوفان حلي بانا دا أيا كما هد علي سيمودة دي كولومبوس يكو سوق نايد سيدا ديران إيه لوغو سو دوية إيه وچي دي كلا قدسنا إيه لكولان تاي وشرف وين بينوتها أو إنان كوسو دوينو shirkan fadhigan yarko aan gabdhaha naga soo qaba qaabiyeen ayagana waa ku mahadnaynaa waxa weeye walaalkay iga iga yara Allah naxariisto hadda dhintay Cabdirisaaq Saaq Biixi yaa asagana laga soo dooran jiray gabadheed meesha laga soo doortay gabadhu dhalay asagu oo yaro ayadana maxay ahayd sagal la dhaho sagal Cabdirisaaq Saaq Biixi ayadana waxa laga soo dooran jiray hal goor laga soo doortay gobolka gedo marka anagu xamar baan nahay reer gedaan nahay reer galgaduud baan nahay waxaan nahay Soomaali weyn la isu geeyay baan nahay gabadhanada hameen dhaweyd baan loo sheegay adinkuna waa wada maqasheen baan u malaynayaa qof qaali ah oo qarankeeda u soo shaqeeyay oo dadkeeda u soo shaqeeyay oo soo dhisay oo maxay ahayd Puntland galmudug banaadir xataa hawlo badan dalkeeda uga soo qabatay dadkeeda weeye qof qiimo badan weeyo ma anaguna taasaan ma aragtay ku faraxsanahay qiimaheeda aan ku garanayna marka soo dhawow baan ku leenahay hooyo sida aad u maqasheen hameenkii dhaweyd ciddii joogtay iyo hadda intay eeda tiriba qof runtii shaqadeedu ay ma aragtay ay caddahay ilaa waqtigii xilka loo igmaday ilaa haddana waxyaabo badan qabatay cod kar ah dadkeeda u qareenta deegaan kasta iyo meesha lagu dulman yahayna ka muuqata baan u bartay hadda aad baan ugu faraxsanahay waana ku soo dhoweyneynaa waana ku faraxsanahay mas-uuliyadda haysid ilaahay ku fududeeyo keliya in la soo dhoweeyo oo la sii dhoweeyo maaha raysal waa in wax lagala qabtaa hawsha ay hayso saa ogtihiin waddanka hadda wax badan oo maaragtay resoursa halkan yaalo baa xagga oolin marka qof kasta oo halkan jooga fursad bay u tahay in uu kala shaqeeyo waxa ay qabanayso oo la garab istaago oo shaqadeedan fiican waxay aan kala qayb qaadan karna aan kala qayb qaadano anigana waxaan rabaa inaan ilaahdo marka uu garab taaganahay insha allah fursado kale oo aan si fiican uga tashano saan wax u wada qaban lahayn waa rajaynayaa inay yimaadaan soo dhawow shaqada aad u hayso ummadana ilaahay kugu asturo waana ku mahadsan tahay xildhibaan kasta wuxuu leeyahay deegaan doorasho waddanka ah iyo deegaan doorasho dhayaasbarada qurba joogta caawa waxaad joogtaa deegaan doorashada adii qurba joogta waana ku faraxsannahay xildhibaanada maaragtay waxay u baahan yihiin number one in loo duceeyo mar labaad lala xisaabtamo mar saddexaad lala dardaarmo marka caawa hal xabaan ka cafinaynaa oo isla xisaabtanka marka ugu horeysa aanu ducayna ilaahay hawsha hortaalla iyo meesha ay joogtaba inuu kuna badbaadsho kuna asturo midda dardaarankan waa soo koobhayaayo waxaad ogaataa soomaali baad mar mataleysaa haddii hoos looga soo dego abtiris waaye waa basal waa soo fiiqmaysaa ilaa meesha ugu hooseysoo timaado mas-uuliyaddaas mid kasta meesha ay ku habboon tahay inaad qof garanaysataan ku kalsoonahay waxa ugu waheey ummadaha ilaahay qoloba waxay leedahay iyo ama kooxba aasaas bay leeyihiin sharaftoodu meel ay salka ku hayso qof baa sharaftiisu ay ka timid inuu gumaysiga u adeego oo xornimada aan rabinin dadna sharaftoodu waxay ka timid xornimada iyo gobonimada waxaad ku abtirsataa ummad gobonimada iyo xornimada door ku lahayd mar kasta iyo waqti kastoo la joogo waxaana kaa rajaynaynaa ummaddaas aada matalaysid inaad mar kasta xasuusnaato mar kastood codaynayso number one ilaahay xaggiisa codkaaga waxa uu ka go aakhiri adduun meesha uu waa lagula xisaabtamayaaye aada ogaato midda labaadna dowladnimada iyo qarannimada soomaaliya soo noqoshadeeda meesha uu ka galahayo inta kalena waxaan leeyahay ilaahay ha kugu asturo oo ducadan ku dambe kusoodana kusoo gabagabeynayaa wasalaamantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi ma raba hadalka inaan badiyo gabdhihii hadlay oo dhan oo ambassador Biixi u horreysay
waxay sheegeen Rizal inay maaragtay tahay qof xubin sharafeed baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan xildhibaano sharaf leh dowlad maxaa jiraa degan doorasho deedii hadda timid degan doorashadeedii labaad oo dayas barada meeshii dadkii ay matalaysay ay ku badan yihiin ayaan u arkay laakiin xogaa waxaan rabaa inaan xogaa wax ka bedelo dhinac kale u qaado xildhibaan Raysal waxaan ku bartay xamar 2018kii xildhibaanad mayna ahayn laakiin waxay ahayd qof degan doorashadaas la sheegayo kasoo shaqeeyay dadka Soomaaliyeed habeen dhaweyn waa sheegay markaa xafladii weyn joognay dadka Soomaaliyeed markii civil war ku dhacay oo dagaalo ahli ay dhaceen oo dowladnimadii la waayay iyo nidaamkii systemkii dadka caawinayay degan kasta oo Soomaaliyeed waxa ka soo dhaxbaxay dad Soomaaliyeed oo isku dayay inay wax qabtaan oo ku fargareeyaan Raysal in a young age qof yar ayadoo ah ayay waxay noqotay inay halkaas wax ka soo qabato ayadoo degan doorashada wixii loo qaban lahaa soo dhameysay oo tabaysa inay Soomaali weyn isu baahan tahay ayaa aniga xamar ku arkay marka hadda waxaan leeyahay shaqadii deegaan doorashada horey u soo qabatay Raysal waxay joogtaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya meeshaas waa mataladii Soomaaliyeed oo dhan qofka markuu Soomaalinimo gaar aad baa dhawaaqisay magacis loo maqlaa waxaan u maleynayaa xildhibaan Raysal iyo amaanta badan oo loo hayo iyo warbixinta badan oo laga keenay waxa keenay markay tagtay baarlamaankii waxay noqotay xildhibaan qaran marka xildhibaan qaranay gabar sharaf leh oo Soomaaliyeed oo xildhibaan qaran ah degan doorashada hore wax waa ugu soo qabatay risaalada noo keentana waa ka ajiibeyna dardaaranku wuxuu yahay Dr. Safiya waxay tiri waa xisaabtanku waa la cafinaa laakiin dardaaranka kuma darin waa dardaarmaynaa marka meeshaadaas ka sii wado ku sii hay dadkan Soomaaliyeed oo gabdhaha u badan waxay ka arkeen oo ka badan bay ka sii rajaynayaan qof xildhibaan noqday ma aha qof la soo qabtay Soomaalida waxay aaminsan yihiin waa loo eexday in adeerkeeda madaxweyne ahaa walaalkeeda ra-iisul wasaare ahaa saasaa loo keenay ma jirto dadka waxay og yihiin qofkii waxtar ah qofkii taariikh leh qofkii si kasta qofka looma ogaan karo adiga adoo intaas adoo raadinaynin xildhibaan adoo raadinaynin baa waxa maaragtay u shaqeynaysaa kumuntigaaga iyo dadkaaga dadku way ku ogyihiin marka way ku ogyihiin wanday baa la leeyahay markii loo baahdo war qofkaasaa qiimo leh qofkaasaa la qaado marka qiimaheeda horena waa loo sheegay xildhibaanimadana hoose ka soo bilaabataa ma aha maanta lacagaa haystaa qofkaas lacag uu leeyahay lacag uu ku yimid waxaas ma jiraan qof kasta oo xildhibaan noqday ama xil loo magacaabay waa qof horey u soo shaqeeyay oo ka soo naxay dadkiisii oo hool hayay oo meeshaasi u qalma marka gabadheen way u qalantaa waa la sheegay maasha Allah aniga waxaan ku sii waa mahadsantiin waxaan kaloo maaragtay baarlamaankii iyo hooshiisiina waa ka warqabaa laakiin marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo aniga inaan soo dhaweeyo maadaama aniga qof halkan ka tegay oo reer Columbus ah oo gabar ah oo xildhibaan soo noqday marka protokoolkaas iyo magacaas iyo sharaftaas waa ku soo dhaweynayaa walaasheen aadaan maaragtay ku soo dhaweey u leeyahay tan kale waxaan ku soo dhaweynaa xildhibaan galmudug waa anigana xildhibaan galmudug waa marka meeshaasna way jirtaa marka abbaa soo dhawow waan leeyahay haddii aan xildhibaankii hooshiisii iyo gabdhaha federaalka baarlamaanka ku jira haddii aan ka sheekeeyna horta taariikhdu way dheer tahay laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku dagaalameen oo ku dagaalameen 30% inay baarlamaanka ay helaan dagaalkaas aniga waa ka qayb galay isma laheen markaan dagaalkaas ka qayb galay
أديك عماركتي حلوان نقناه وحاولت قال ما قبل الصوماليات جروب يبدن ووين وضد هذا إن إتسار شخصين على نحرسته أي نو خبر هاي نو هيد إن جرجي ذا أنا كشري جرني إن بطولة قبل ضد كوي بدناين مركا سنة كي أد حق لو صار وسنة كي بقول كي بصدر القول هذا كلي معها سنة كي ليري قبلها كرسي قدر لما تعبكره ريسيرف دواي قبيل كاس إن بحثاس إن وحال جربا قبر مد كرتو إني سكوسو دران معركتي بوسكي كحوجانو رك أسيان مد كرت قبلها كرسي قدر ريسيرف بوبها ما بل تعبكرين مركان هم ملاين عيا هرنا وشري حتى نوسيشو دورا هدا خونا على الصومالية كرجيجة كان مقدشو كيالا كان حمر كيالا وحن كرس دورا عودة كيالا وحن كرس دورا تعالوا ليرا الكلام سهاي وانا عدين صادير وانا عدين صادير دورا وحن سعر دورا بروفيل كيج ويا وحي ايه هاي فرحت انا سوكو بكره رنتي سيد اللي يسوي دوية اما ايه اللي يقرب يستغي أمل إيه تصي ولا التنمذ يوناك فرح بدن ضد وقت فرح بدن أسوقك يدم بيسنا عن مشان وقارك يوان تلافكم بكون الحرير شرني مرك آدي آد بردي السلام يا وأكون فرح سنة هاي حفلة نروح لبدن يسود وين تان أنت صدقنا قبحه ولا شيء مريع عبد الجيد آد بقول السلام يا حلو مرة ديدا ورنتين وعسكرني مثل صمرين وحاول الدجالين قري أيضا شقينا سه وأو شقينا سقرن كصوماليات إن شاء الله اللي يشوفوا حلي مر عبد الجد واحد ترجع واحد حلي مرة دام برو ما يروح وقف كله من أيام الأسعار سوفت ما قاعد يقعد من نقطة موت أدبر واحد بيكل كرسي جدنا والكيد وقعت يا رب دب ماله ماله بقف بقف رسانة يا قصارة ما وها وها واسكب ميرتو ماله بشه أفر سارة بقف با يا اسكفر يا كيو كفر استنا وكيس يكل ولا الكاكله والرجال يعني صار نقطة صار نقطة إن شاء الله دي له إدمو نمبشتر فهذا ما يساق بيحي والسلام يا أيضنا وإن بلوم بيدالك أسوى شقيسي وأقوي هند ومحاك رأيته وهو يوق ما شاء الله هذا السلام يا أيضنا رمانتنا وإن سلام يا وحن ربا مريم سؤال أي هل كان كشكت إنا نرشيغو ومحي العبيت كذا السيو قبلها الصوماليات رنتي لما تشعل حقيقة فركي لقى هذا السياسة ده كلية ما هي نقول وتشعلانه وحن لو تشعل ما لتشعل يا هو هوي ولكن إنه مقدارنا أنت بدن أي رجع كهر مران رجع ما تشعل and واجي دويت دور شو ينكي قبلها بقولك بس صدم بالهاين لكن استديو بدن بالغي أما قبل بقينا لقى صدور بخش شري استديو روي صدور ولا صو ولا صو صاري حد أنا جحيل دوانا ده وحن رواسي أشس وحس كلي دوانا ده إذا شرفت له أدين كان الدواء حربا قبل الصوماليات بتين ذلك عصوص أتانا كل ده كراس تمرك يسود وتحقق سوء ما عندهن هاي هاوشي هاي هاوش أصدق دي شيء يسوع بقول كيف صدق إن قبله كويا شام بارمان كلو قدر تستورك الصوماليات ويسوع تا العقتين ونلاصو أقلادي استديو در ولا هذا يا وشعلان لها مرك قل مدقول هذا أنا أسرع أنا وفوس وشيء قدر هدي لا يزمو قبلي ما دام فصح بارمان كوتشر الكلام قي هاي قبلي كوكس كقدوميها نوقعها إسطنبول بيدقنيد واتكتي وحن كوهش إن مركا مركي لو نقضه وحن تقنو ميرشل يادا مقدشو بغو نقضه إن قبلا دا لأن أدنو أنكشقين إن استيديد إن تتقنو بقول كيف الصدن إن لو أقلا هذا تستور كرو القدر قدوميها بارمان كرو وكلا هذا اللي أد با إدين سلام يا فرحاد با إيتا إن عن عاور إن هرتاقنا أد سودو ويسين جيال برشاو مباني سدا برور سنعوا سدا سدا برور سنعوا سدا برور سنعوا سدا سدا برور سنعوا بربر
برارناي برارناي اي على بيركا فرحت بان بستيلاهي قد كلا يقبيرا عوا باديناي وقرطو يدي وي ياي نغا باديني كرا إنغو باهوين سدناي ياي نغا باديني كرا إنغو بيشي مريحاني ياي نغا باديني كرا إنغو باهوين سدناي ياي نغا باديني كرا إنغو بيشي مريحاني barbararnay barbararnay ay alla berka farhaban bistilahi dad kila igapera awa badinay buqurto yadi weye yay naga badini kara inaga bahwey sadanay yay naga badini kara inaga beshi marihane yay naga badini kara innaga bahwey sadanay yay naga badini kara innaga beshi marihane dadka calanka babinaya wabushadi farmaajo ahmed guray yasiyad barre dadka daga bardere luuq dolo iyo balad xawe dabadii cabud waaq balan balle galuun halo iyo bardacas ceel waaq garbarey buur goobo bannaanay galad iyo bekaasuf boqorto yadii weeye yay naga badini kara innagu bahwayn sadanaye yay naga badini kara innagu beshi mariixane yay naga badini kara innaga bahwayn sadanaye yay naga badini kara innagu beshi mariixane iskuulada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal afar xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhamaad lahayn hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sareeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin barnaamijyadeena Robert Isku waa hal abuurro ka dheeraada fasallada deeqaha waxbarasho ee dalada concept waa kuwa lagu kobcinayo sarada loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe kuwa college-kana iyagoo jooga dugsiga sare waxaan helay dibaca college-ka koor inta aanan aadin college-ka runti waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadadaada college-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college-ka waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaayo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh iskuulada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda leelasadooda si bilaash ah iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya hadii ay Columbus degan yihiin Horizon معهد كسينسكي وحبر الشضايا كولومبوس